iyo wixii aan ka rabnay labada isku waafaqaan. Sidaa daraaddeed maanta halkan waxaan ku qabaa inaa shir jiraayd. Marka waxaa qabanaya 30 xibnood oo hadda ka hor leelahay aad u keenteen dadka intiisa kale guddigii aqoon-yahanada ahaa oo akhriyay xeerka oo beelaha u qaaday ayaa weli xaggiisay ku maqan yihiin. Qoladii soo dhammayday waa soo sheegayaan, wixii waxay dhibayna waa dhammaystirayaan. Waxaan rabnaa maanta labada arrimood inay naga dhammaadaan oo magaalo shirka jaayid oo aan uga jawaabayno nin guddoomiyaha jooga dhuusamareed loo magacaabo duwashiinta ayaa wuxuu yidhi 15 beriyaal u qabanayo waa dhammaadeen. Waxa arrintaa ka jira hawo yaratay ma jirto. Waxaan isku daynay aad ugu dadaalnay inaan wada hadalno oo markaan wada hadalno waqti isla qaadano oo markaan wax ku heshiino kabacdina aan wada dhowrno wixii aan ku heshiinay. Laakiin waa soo geli weyday si kor iyo hoosba wala hadalay. Sidaa daraaddeed ayuu halkaan noo joogta weliba ay dowladdeedii yihiin wax ka soo horjeeda aan samaynana aysan jirin ayuu haddana ninkaa odagahay nagu been abuurtay. Wax naqabtana maahan ayada waxaan sheegaynaa oo shirka jiraad ku sheegayna waa ayada. Insha allahu guddiga, insha allahu xibnaha dhaqanka ee ah 30 ayaa ka hadli doona qolaalla waa gudbinaynaa insha allahu. Intiina kale waxaan rajaynaynaa inaad dhammaystirtaan maanta xeerkii si aan beri cod ugu qaadno oo aan heerka iskaga gebagabayno. Taas waa mid. Midda kale waxaa laydinka sugayaa 11 xibnood aa beel kasta laga rabaa. Waxaan isleeyahay wax badan baa laga hadlay oo lagu celceliyey. Waxaa isku kaya keenay oo labada biloodaal meeshaa u fadhinaa waxbaa naga qaldan baan isniga ku qanacnay. Saasaa halka u joognaa. Ilaahay waa noo suura geliyay inaan isku nimaadno ila xadna aan isla shaqayno meeshaana isla soo gaarno. Waxaa la rabaa hawl culus ah hortaalla, hawl culus oo bilow ah oo aan hadda ka hor la qaban ayaa hor yaalla. Dadkii hawshaa ka soo bixi lahaa oo hawshaas u dabaraadayn lahaa oo mataqaanaa dhihi lahaa ayaa la rabaa. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa ayadana inay daba joogto. Ayada beri waxa weeye waa 4, waa Khamiis, Jimco waa la joogaa, Sabdiga waxaan rabnaa inaysan qolada ka maqnay ay dhammaysa ayoo dhammaystira la keeno aan halkan ka xaadirino. Markaasna hawsheeda aan u gabagalo waxa u gudbi lahayn annaka wada joogna. Sabdiga ayaa la rabaa ugu dambayn in la keeno xibnihii Sabdiga la rabaa insha allahu. Waxaan isku dirnay xeerkii oo aad maanta dhammaystirtaan beri oo aan asihin oo 4, Khamiista iyo Jimcaha iyo Sabdiga oo aad soo gudbisaan xibnihii 11-16 ahaa. Intaas ayaa maanta heshiis ku lahay guddiga dhaqankii aan sheegay 30 maalintiina kale waa fasaxantiin. Intaasaan shaqada qaban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.